madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada dooxa ee dalka qadar halkaas oo ay uga bilaabi doonto booqasho laba maalmood ah madaxweynaha martiqaad rasmi ah ka helay amirka dawladda qadar sheekh tamim bin hamid ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dawladaha Soomaaliya iyo qadar ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo horumarinta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa goor uu ka ambabaxaya garoonka aadan cabdulle madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada dawxa ee dalka qadar halkaas oo ay booqasho laba maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada dawxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda qadar sheekh tamim bin xamed al thani booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen waxaan rajaynaynaa insha allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood qadar waa dal kaalin mugla ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya waxaan la socotaa in usbuucii la soo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Awes Jaamac booqashada waxaa madaxweynaha ku weheelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka degadaha gaadiidka iyo badda Marwo Maryam Awes Jaamac Liban Cismaan Cali Telefishinka Real Hargeysa.